بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشر كي أفراد قيبتي جورك كم إذا هاد كتابك وينا إرشادك فقه إسلامك كهد لي ابن المقري شيخ اللي رأوسك لها وحان كسو جرني ولايدي ولغا أو وحقورين يه ayaan ka soo sheekeynay aan hadda wuxuu noo sheegaya qof wali ah oo jooga laakiin lamida asagoon joogin oo aan waxba guuri karin ee wilaayada cid kale ay aadayso wuxuu yiri wa ka ma'dumin dhu fisqin ghayru sultaan wa ka ma'dumin qof la waayay waxa lamida asagoon nooleyn oo aan ba jirin waxa lamida ذو فسق فاسق فسق مد صاحبه هدو ولي فاسق نودو وا تاركو صلاه وا دروغيست وا غان كو ديغل وا قف او معاصيده او ماركتي ريبدا عنا ان لالوش كعنا ان حد ددك حدا كبائرته وا وين يو وحيالها ادو لو فاسقوبه او غلا marka qofka do fasiq noqdo gabadhiisa ma mahri karo asagoon joogin u lamidi ذو فسق غاس وغير سلطان ان سلطان هين او هدي او يها مدحوينه اما ماركت قادقي اسغو فسق غاس يعني ولايه وحكو غورينيا سلطاداس وحكو غورينيا marka asaga fisqiga laga fiirmaa inta kale waliga qaaska ah waa inuu sa fasiq hayn wadu riqin adonima mid u saaxiiba ayaa qof la waayay lamid hadii waqtiga adonsiga la joogay ay tahay la is adonsa jiray ee waligi gabadhaanba uu noqdo adon wax ma goori kara wilaayadu dadka ku xiga u gooreysa وسيبان وذو سيبان عرور نمد مد أصاحبة أي قفلة وإلا مده قبدي ولي جده دون نقضة كورهن صغير مثلا قبدي أبهد من نولا أو جد من نولا ولا الكي كهوي أبدا هنا وصغير أسوقن شيرين أي لم يتهاي أم بالهلين أن ولا الكو أباه قان جاره هدو شرو أسوق ولايد أجوريسة وجنون وذو جنون ولي مد أصاحبة أي كم مد قفلة وعي هدي قفك ولايد إسكالها أو عشر أبيه أو جي walaalkii ku hooyay aabadaha aw hakada hadii uu waalan yahay qofkii jooga wilaayada iska laha asagoon jirin oo kaloo la mid yahay wilaayada qofka ku xiga u guureysa wa xajrin wadu xajri safahin dabaalnimadkii shiritaankiisa midka u saaxiibka ah la mid qofkan waxa weey maantay waa safiih waana xoolahiisa yaa laga shiray oo laga joojiyo ku cayaarayo salaaxuddin wa dunya male adunyi aakhirana kuma fiicna kaas asaguna wilaayo male sida saqiirkii oo kalaba naftiisa asagaan ba ku filnaanay cid kale masuul kama noqon karo wilaayada qofka ku xiga u guureysa wadiin wadu diinin diin mid saaxiib diin ko mukhalifin khilaafsan li diin al muwalliyati gabadha la guurinayo iyo qofkii wilaayadeeda yeelalaha haday laba diin kala noqdaan asaguna ma guuri kara markaas waxa way wilaayadii qofka ku xiga ayaa u guureysa laadu aman in dhala aan mid saaxiib maayo haduu waligu noqdo qof in dhala waxa weey taas wilaayadii kama guureyso asaga guurinaya maxay leeyahay in dhalaantu uma diideyso inuu gabadhii qof kuf ah u helo uma diideyso marka in dhalaantu wilaayada mar harto wa igmaan walaadu igmaan suuxdin mid saaxiiba ayadana oo qofka duu suuxsan yahay aan wilaayadii ma guureyso waa asaga ayaa guurinaya waa la sugaya intu soo koomada ka soo baxo koomada inta uu ka soo baxayo ayaa la sugaya maalmaha dheer taa qaadatay kaas wilaayadu kama guureyso laakiin waalidii ku baxday culimada qayb ala xanuunada oo aad u badan qof xanuun badan oo qatar ku dhagan yahay waxa weey asagana wilaayadu ka guureysa lama oga qofkaas marka uu xanuunadaas qatarta ka raaysan doono halista ho miirka ka qaaday oo la koomada waa la ogaa karaa intay qaadato laakiin xanuunka halista ho ku dhagan lama ogaa karaa intuu qato culimada qayb ala fa in ba'uda haduu fogaada maanta waligi qaraabada aha oo dhawaa waa fogaada maanta aw cadala ama waa meermeeri oo macnaha asagii yaaba diidanba gabadhii ninkii ay keensatay gabadhii nin kuf u ah ay keensatay mid saa u kala dhigno faynaca bacuda weligii qaraabada ah haduu fogaado oo uu ka fog yahay masalan meeshii salaada lagu gaabi jiray faqaadin ubud fayuzawiju qaadin qaadiga guuriya haddii weligii qaraabada ah uu fog yahay qaali ayaa guurinaya laakiin maanta telefoonaba la helo weligii qaraabada ah oo fogaa hadda wakiil uba samaysa kara inta la wacdo imaashay minna looma baahna wakiil uba samaysa kara inta la wacdo marka weligii qaraabada ahaa ee dhawaa haduu fogaado fayuzawiju qaadin qaadi ayaa guurinaya waa haddii ay
dhacdo inuusan lala xiriiri karin oo taleefoni uusan wakaalad ku samayn karin. Aw cadala, haddii uu meermeeriyo gabadhii nin u kuf ah oo u qalma haddii uu maaragtay masalanba ay u diido gabadhii nin u qalma ayuu u diiday inta keensatay waa ka meermeeriyey ayadana fayuzawiju qaadin qaadi ayaa guurinaya qaadigii garsoorihii ayaa guurinaya haa laa mujbirun mid wax qasba maya kaasoo cayana cayanay aakhara kuf kale oo waxa weeye meermeerinta kama mid ahan gabadhii hadday nin u qalmo keensato qofkii weligeeda ahaayoo mujbirka ah aabba ama awowaana hadduu nin kale u qalmo keeno oo yidhaahda ninkaanan ku wadaa aniguna kaasi ma ahan macnihiisa qof meermeeriye kiisa la raacaya ho asaga ka aragti dheer laakiin haddii uu isaga waxba u keenin uu gabadhii ka diido guurka oo la helo cadliga shuruuddiisa kaas waxa weeye wuxuu la mid yahay wilaayadu waa ka wareegaysaa qaadiga guurinayo laakiin haddii uu mid kala keeno iyadu meesha nin fiican ka keensatay asaguna nin kaloo fiican keena aabba iyo awoona uu yahay kiisa la raacaya maahana wilaayadu kama guurayso laa mujbirun cayana aakhara waa kaas aw axrama weligii haddii uu xarmado oo xaj ama curmo oo cumro uu xirmado ayana faqaadin fayusawijuha qaadin qaadiga guurinayo gabadhii haddii ay guur usoo istaagto aabaheed ama wilaayada qofkii haystana uu muxrim yahay oo xaj xiran yahay ama cumro xiran yahay qaadigaa sii guurinaya aw kaana zawja aw kaana weligiiaba wuxuu noqday azawja qofka wax guursanaya wanfarada waana keliyoobay oo keligiisa raba meesha jooga weli kale ma jiro faqaadin fayusawijuha qaadin qaadi ayaa guurinaya oo masaladan waxa weeye gabadhii masalan weli waxaa ugu sokeeya ina adeerkeed ina adeerkeeda weli ugu sokeeya aabba male awoo male walaal la dhashay male walaa adeer male adeer macnaha walaalihii ilmahoodii male ina adeera weli ugu sokeeya hal ina adeeray leedahay asaga weli ugu sokeeya asagiiyaba gabadhii isjeclaadeenoo raba inuu guursado wilaayadeeda lahaa muxuu samaynayaa wilaayadii asaga iskale asagana raba gabadhii inuu guursado waana keligiisoo mid kaloo la sinano u guuri kara lama helay ayana qaadiga guurinaya ama qofka ay taxkiimka u geystaan markaas weligii laftigiisa keligiis noqday oo rabana inuu guursado waa ina adeeroo kaleo qof geeya ah kaas marka asagii qaadigay u tagayaan markaas aw kaana weligii wuxuu noqday azawja kan wax guursanaya wanfarada waana keliyoobo dad kaloo weli ahoo ayagu u guuri kara ma jirto faqaadin fayusawijuha qaadin qaadiga guurinaya laa wakiilu muxrimin laa yusawiju ma guuriyo wakiilu muxrimin qof muxrimaho xajka xiran wakiilkiis ma guuriyo masaladan halis weye in lagu baraarugo weye masalanba aabihii cumruu aaday ama awowa jooga cumro ama xajay aadeen xajkii ayagoo ku maqan oo muxrimaho xaj xiran ayaa gabadhii lasoo doono loosoo geed fariista aabba inta isoo wactama ma dhihi karo hebelaan wakiishaya shiikh hebelaan wakiishaya gabadha ha la guuriyo ma dhihi karo ma ansaxayso maxaa yeelay haddii uu aabba isagu guuri lahaa isagoo muxrima ma guuri karaa waa maya intuu xaj xiran yahay wax ma guuri karo wakiilkiisuna wax ma guuri karo haa waxba ma wakaalo karo waa dhici kartaa in hadda qaladkaasoo kale anuma arkin laakiin waa dhici kartaa maadaama hadda waqtiyadii isbedeleen oo wax kasta fududaadeen oo lasoo wactami karo aabbihii cumro ku maqan ama xaj ku maqan ama qofkii weligeeda ahaayoo walaalkii oo cumraysana ama xaj ku maqan in la yidhaha gabadhii waa lasoo doono beriya ballan la qabtay oo u yidhaahda shiikh hebelaan wakiishay ama hebelaan wakiishay ha guuriyo ma ansaxayso guurkaas ma jiro haa laa wakiilu muxrimin laa yusawiju wakiilu muxrimin muxrim wakiilkiis ma guuriyo haa oo weligii macnaha wakiilkiis ama zawjka xataa wakiilkiisa uma soo aqbali karo hadduu zawjku muxrim noqdo wa in lam yancazil wakiilku yuusuf cazilmin biixraami lweliya oo biixraami zawji yuusuf ku cazilmine ma guuri karo hadda wakaalad waxba kuma guuri karo yaa guurinaya qaadiga guurinaya waa soo sheegnay qaadiga ama qofkay taxkiim saartana guurinaya aw axrama faqaadin waa annagii soo niray haa ee wakiil waxba ma guuri kara markaano kale wasaraxaa bizawjin wakala meeshan waxa weeye ninkii zawjka ahaa maanta ma jooga goobta laakiin qofuu soo wakiisho wuxuu yidhi hebelow adiga ayaa wakiil iga ah iisoo aqbal guurka waa in weliga iyo wakiilka labaduba ay caddeeyaan oo weligi uu yidhaahdo zawajtu bintii fulaana muwakilaka fulaanan waa inuu yidhaha masalan gabadhayda hebelaya waxaan u guuriyey wakiilkaaga hebel ah markaas waa uu caddeeyey soo maahan wakiilkiio zawjkuna waa inuu yidhaahdaa qabiltu nikaaxahaa lahu waa inay marka uu saas yiraha lahuda hadduu ka tahay qabiltu nikaaxaha u yidhaha guurkaas ma ansaxayo waa inay caddeeyaan marka oo weligu waa inuu caddeeya
ama haddii weliga wakiil uu soo samaystay waa inuu caddeeyaa wakiilkaasi zawjka, wakiilka zawjkuna waa inuu caddeeyaa. Wasaraxaa labadii caaqid oo weligii iyo wakiilkii zawjka ah ama maaragtay wakiilkii weligii iyo wakiilkii zawjka waa ay caddeeyaan, bizawjin zawj ayay ku dhawaaqaanoo caddeeyaan zawjkaasoo kala wakiishay. Waa sida aan soo sheegnay, qabiltu nikaaxaha lahu waa inuu ka yiraa, kaasna uu yidhaahdaa zawajtu muwakilaka fulaanan bintii fulaana oo kale. Walixaajatin zawaja waliyun safiihaa, walixaajatin baahi hadday timaado, baahi hadday timaado, zawaja waliyun weli ayaa guuriya safiihan qofkii safiiha ah. Maantay waxa nin oo safiiha oo xoolihiisii hantidiisii gacanta laga qabtay ayaa baahday, wuxuu u baahday guur. Guur haddii uu u baahdo waa loo guurinayaa, ninkii safiiha xoolihiisa laga joojiyo waa loo guurinayaa guur hadduu u baahdo. Yaa guurinaya weligii? Kow, walixaajatin baahi haddii ay timaado ee uu guur u baahdo safiihii, zawaja waliyun weli ayaa guuriya safiihan ninkii safiiha ahaa. Laakiin safiihu waa inuu idmaa, oo ilaa safiiha ninkan caqli waa leeyahay ee xoolihiisii iskaga cayara oo laga joojiyey, marka waa inuu idmaa yara iisoo guuri. Fa in abaa weligii haddii uu diido oo safiihiina guur u baahan yahay, safiihi guur u baahan yahay weligiina waa guuri diiday, fa qaadin fayusawijuhu qaadin, qaadi ayaa guuriya waaxidatan hal xabu ugu guuriya qaadigu, hal gabar u guuri karaa, biidnihi safiiha idankiisu ugu guuriya. Waa in safiihuna uu ogolaada, weliga laftigiisu waa inuu idan ka haystaa, qaadiguna waa inuu idan ka haystaa, hal xabbaa loo soo guurinaya. Marka aabbaa usoo guurinaya oo weligiiya qofkii weli ka adugu, ama hadduu diidana qaadiga usoo guurinaya marka uu guur u baahdo. Ama waxaa bannaan sidaan oo kaleo, aw adina ama weligu waa fasaxaa lahu safiihi bilaa'iqin, yacni lahu safiihi fasaxaho soo guursuu yiraahda, bilaa'iqin ayuu ugu guuriyaa ama ku fasaxaa, bilaa'iqin ayuu ugu fasaxaa mid u qalma, bimahrin laa'iqin meher u qalna bihi. Oo waxa weeye waxaa kaloo bannaan meesha weligu waa soo u guuri lahaa ama qaadigu u guuri lahaa weligu inuu fasaxo yaraniyahu soo guurso adigu, laakiin meher laa'iqa kusoo guurso, laba maada mid weye. Meherulmathal uu u sheegay ama meherulmathal oo gabadhaas gabdhaha la midka ah waxa lagu guuriyo, ama maaragtay wax ka yar oo uu u cayina, masalaba $1,000 haddii lagu guuriyo inuu yidhaho $1,000 kusoo guurso waa caadi, ama uu yidhaahdo wax ka yar sheego $500 kusoo guurso, laakiin ka badan lama ogola, meher mathalka ka badan lama ogola. Marka bilaa'iqin uu ugu fasaxaa meher u qalma ninkan ayaa gabadhana u qalma. Fayankixu waa uu guursadaa safiihi bil aqali kan yar oo min mahrin meher mithil ah iyo mucayanin waxa la cayinay ah, markastaba wuxuu kusoo guursadaa kii yar safiihu, maxaa yeele xoolihiisa lama ogola inuu ku cayaro safiihu, tabaruc ma samayn karo. Marka haddii meher mithilku uu $1,000 yahay, waxa loo dirayna ay loo magacaabayna ay $500 yihiin, $500 uu kusoo guurso karaa. Haddii meher mathalka gabadhaani uu $500 yahay, waxa loo magacaabayna kun ay yihiin, wuxuu kusoo guurso karaa $500, marba kan yaruu kusoo guurso karaa kaliya. Fayankixu safiihu waa guursadaa bil aqali kan yar oo min mahrin mahri mithlin meher mathala iyo mucayanin kan la cayinay, labadooda hadba kii yaruu ku guursadaa. Walaqaa waxaa laaqi noqda zaa'idun, waxa dheeraadka ha laaqi noqda, inta dheeraadka waa laaqi. Walxaal al aqalu kan yar almahru maharki uu yahay, mucayankana asaga uu yahay. Oo waxa weeye maantay waxaa la yidhi kusoo guurso meheru mathal oo $500 ah, meheru mathalka waa $500 waana loo cayir, meheru mathal kusoo guursaa la yidhi. Markaas ayuu wuxuu kusoo guursaday $1,000 kusoo guursaday. Meheru mathalkii ah soo maahan $500, $500 guurku ku ansaxaa. Waxa dheeraadka hoo shanta kalaana waa laaqi, waxba kama jiraan, maxaa yeele waa tabaruc, safiihuna xoolihiisa kuma tabaruci karo, kuma sadaqaysan karo. Marka walaqaa zaa'idun kan dheeraadka aha laaqi noqdoon waxba ka jirin, walxaal alaqalu kan yari almahru maharka uu yahay, mahru mathalka uu yahay, asaguna uu yahay mucayanka. Wailaa haddii uu yahay waxa yari mucayanka, waxa la cayinaa yar, falcaqdu caqdigiiya laaqi laaqi ah. Oo waxa weeye maanta waxaa la yidhi kusoo guursa $500, meheru mathalkuna waa $1,000, $500 kusoo guursaa la yidhi, ninkan xoolihiisa waa loo maamulaa, gabaruu soo guursaday wuxuuna kusoo guursaday kun, shantii boqol uu ka badiyay soo maahan, waa laaqi weye. Waxa uu sameeyey waa xaba kama jiraan, guurka dhanaaba laaqiya, caqdiga ayaa laaqiya, guurka dhan eber noqonayo baaba'aya. Markaas
وإلا بأن كان الأقل المعينة وحير معين كي أو واشن بقول مهر مثل كنا واكون فالعقد عقدي يا لاقن أبا لاقية ماشي مثلا وحو نوشا هدا عن شقين حل قانو يعني مثلا با نكي سفيها وانا فريد بدني نكي سفيها وانا فريد بدني وقبل لوسو قريبا بو فرا حل مركا أدون سيكو تيري هدو ساس او انا فريد بدنا قبل أدونها لوسو كينيا فور ايدا ما فوري كرو ما انا حراي كرو حرينتي سما انصحدو مركاس وحو يري وسرى ولي وسو سريايا متلاقا نينا فريد بدن قبل سريا هو كان هل حب اسو كان هو سريا هذا مثلا اسمه شقي اسمه اختي كان كما داهنا مركا مثلا هذا كلو هذا انجلين هل كان وحوي ان نينكي سفيها ها نينكي سفيها وحوي وانو ولي اسو غوريا هدو باهدو اما لو ادنا asagu idan la'aan kuma soo guursan karo gabadhii marka aqli leh oo aqligoodu joogto aqligoodu joogo nin safiha aan loo soo fasaxin isku ogolaato guur ka yeeshahay ayada mas'uuliyadeeda qaadaysa nin xoolihiisa laga celshay gabadha iska yeesha marka wuxuu sheegayaa hadii uu ninka safiha ah gabar soo guursado waligiisa on idmin horta guurkaas ma ansixin gabadhaasina waxa weeye ma ansaxayo ma yeelanaysa meher waxa ay iska baartay ee qofkan xoolahiisa iyo wixii soo dhan laga qabtay ee aan mas'uuliyad qaadi karin wala mahra mahar uma sugnaanin oo safiha korkiisa ma ahaanin bi wadhi u galmooshadiisa mahar loogu male rashiidatan gabar hanuunsan oo xoolaha aakhiri adduunyo ku fiican hadduu u galmoodo wadiyo mukhtaaratan ee doorata laga wadaa oo yacni ayadu raalli ku ahaydo se qasbin oo nakaxaha uu guursado guur ayadu raalli ku noqotay bilaa idnin idan la'aanna uu guursaday oo weligiisii uus idanka haysan maxay la qofkan idan la'aan maba guursa karinba marka asagoon idan qaadan hadduu soo guursaday ee uusaa ugu galmooday ayadoon la qasbin haddana rashiida ay tahay gabar caqligeedi wax dhan joogan ay yihiin wax meher ma yeelanayso inay iska baartay ahayd qofkan ha asagana lama xadayo walaa mahra meher uma sugnaanin cala safiih horta safiiha meher laguma leh biwadhii u galmooshadiisa meher looguma leh rashiidatan gabar hanuunsan uu galmoodo gabar caqligeeda adduunkii aakhirada ku fiicana laga wadaa oo mukhtaara haddana oo dooratay oo nakaxaha uu soo guursaday bilaa idnin idan la'aan uu soo guursaday oo weligiis uu sidanka haysan meher ma leh halkan wuxuu sheegayaa masale kale oo ayana sidoo kale addoonnimadka ku saabsan oo hadda addoonnimad yacni maba jiree waxa weeye ka soo qaad nin ayaa gabar addoona haystay asagoo sakaraad oo malakumowdkii hayo ayuu gabadhii xoreeyey markuu xoreeyana waa u guursaday markuu guursadana waa dhintay gabadhaasna haddii la qiimeeyo xoolihiisa saddex meelood meel ka mid a ay noqonaysaa qofka mariidka ahina oo sakaraatulmowdka jooga xoolihiisa saddex meelood meel ka mid uu ku tasarufi karaa inta kale warathada iskale ka badan looma ogola marka inuu gabadhaas xoreeyey oo xoolihiisa saddex meelood meel ka mid a ayuu awood u lahaa ka badan kuma tasarufi karo maadaama uu xanuunsan yahay gabadhaas marka maadaama uu xoreeyey meher ma yeelanayso maxaa yeelay meher haddii ay yeelato oo ninkan hadda sakaraadka ay meher ku yeelato meherkeedu xoolihii laga jarayaa marka saddex meelood meelay ka yaraanaysaa hadday ka yaraatana ma wada xoroobayso qaybaa addoon noqonaysa haddii ay qayba addoon noqotana guurkeedu ma ansixayo guurkeedu hadduusa ansixinna meher ma yeelanayo marka meherkeedu wuxuu keenayaa meher la'aan marka taasoo kale wey intaasan tusaale kusoo gaabayna kuma dheeraanayna wax ka dambeeya maxaa yeelay addoon hadda maba jirto waqtiga naga qaadmayso walaa mahra meher ma ahaanin calaalmuctiqi kan wax horeeye korkiisa ma ahaanin limuctaqati mariidin qof xanuunsan tii uu xoreeyey oo maradulmowd dhimashadii xanuunkeeda xanuunsan meher uma sugnaanin oo actaqaha uu xoreeyey wanakaxaha uuna guursaday uma maata uuna dhintay walaxaalhii iyadu thuluthuhu thuluthu maalihi xoolihiisa saddex dalool ay tahay waa soo miithaalin kuma noqonan masalo kaloo ayna hadda waaqacan aan jirin uu ka hadlaya oo kitaabkii la waqti hore la qoree waxa weeye nina addoon iska leh addoonna waa iska leeya labadoodii isku guuriyey sayidkiiyaa wuxuu guuriyey addoonkiisii addoontiisi u guuriyey wax mehera meeshaas kama jiraan nikax waa ansaxaya laakiin meher male maxaa yeele horta addoonka haddii xoolo lagu yeesho xoolihii uu keenayaa qaadanaya addoonka iyo wixii gacantiisa ku jiraba sayidka iskale soo maahan marka sayidkuna addoonka addoonkiisa xoolo kuma leh marka wuxuu leeyay ka musawijin balamida nin guuriyey cabdahu addoonkiisa guuriyey amatahu addoontiisa u guuriyey oo addoonka sayid meher laguma leh meher laguma leh iyadana addoonnimada ku saabsan tahay hadda kuma mashquulina halkan waxaan galaynaa waxaa la yidhaha kafaa'adii aan ka galayna kafaa'adii
ayaan galayna. Yaa isku qalma, yaanse isku qalmin guurka marki la joogo, taasaan baranayna. Wayukaafiu, waxaa u qalma, jamiilatan, gabar qurxoon waxaa u qalma, gayrun, gayrunta damba waxaan odhan oo sadarka labaad, sadarka saddexaad dhexdiisa gayrunta ku jirta maaragtay looga wada jawaabaya. Wayukaafiu, waxaa u qalma oo geeya, waxaa geeya jamiilatan, gabar qurxoon, gayrun yacni gayru jamiilin, nin aan qurxoonayn aa geeya. Marka quruxdu laguma kala fiicna. Kow, waa ka tagna. Wa muusiratan, gabar hodanana waxaa geeyo u qalma, gayrun gayru gayru muusiran ama faqiirun, faqiira u qalma, oo gabar hodana nin faqiirihi waa geeya. Haddayse sida kale ku kala duunaan, faqriga iyo hodantinimadku ictibaar ma leh, maa bihi ictibaarun, ibnu wardi watulaha. Haa, marka faqiirna waa geeyaa gabar hodana, way macnaheedu. Waa ka tagnay. Laa carabiyatan, laa yukaafiu carabiyatan, gabar carabiye ah uma qalmo, gayrun gayru carabiyin, qof aan carab ahayn uma qalmo. Uma qalmidda waa arki doonaa qofka layra gabadhan uma qalma ma guursan kara macnaheedu ma ahan, laakiin ayada ogolaashaheeda iyo weligeeda ogolaashaheedu wada socda ay ku guursan kartaa kaliya, haddii kale ma guursan karto qofka u qalmin. Laa carabiyatan, gabar carabiyada uma qalmo, gayrun gayru carabiyin, carabi qof aan ahayn ma geeyo. Waqurashiyatan, walaa yukaafiu qurashiyatan, gabar qurayshiyadana ma geeyo, gayru qurashiyin, nin aan quraysh ahayn oo carabti kale ah. Walaa yukaafiu haashimiyatan, gabar reer bani haashimana ma geeyo. Aw mutalibiyatan, gabar reer bani mutalib ah, labadaasba waa isgeeyaane, gayruhumaa gayru mutalibiyin wa haashimiyin, haashimi iyo mutalibi gayrkood ma geeyo. Wa xuratan, walaa yukaafiu xuratan, gabar xurana ma geeyo, gayrun gayru xurin, qof aan xor ahayn oo addoona ma uu geeyo. Wa cafiifatan, walaa yukaafiu cafiifatan, gabar cafiifa ahoo dhowrsan ma uu geeyo, gayrun gayru cafiifin, qof aan dhowrsanayn oo faasiqihi yacni oo aan dhowrsanayn ma uu geeyo. Wa saliimatan, walaa yukaafiu saliimatan, gabar nabad qabta, min xirafin shaqooyinka nabad qabta, daniyatin hooseyda, gayrun gayr ma geeyo, qof yacni shaqooyinka hooso liita ka shaqeeya ma uu geeyo. Haa, waayahay ma geeyo ayana. Saliimatan min xirafin daniyatin, shaqooyinka hoose, mid ka nabad gasho iyadoo aan shaqo kulahayn, qof shaqooyinka hoose ka shaqeeya ma geeyo. Waayahay. Wa caybin, wa saliimatan, walaa yukaafiu saliimatan, mid nabad gashay ma geeyo, bicaybin min caybin nikaaxin, guurkii ceebtiisi ka nabad gashay, gayrun gayru saliimin min caybin nikaaxin, qof ceebaha guurka aan ka nabadgelin ma geeyo. Oo waxa weeye mathalanba gabadhii ceebaha guurku caamka ahi waa waalidii, juudaamkii, baraskii, kuwaas marka gabar ka nabad qabta qof oo waalan ama juudaan qaba ama baras qabaahi ma geeyo. Haa, kuma xiranta macnaheedu maha, waa soo socotaa qaabka geynta laga wado. Marka ceebkii caamka ahaa layidhi, laa cunnatin, cinininimo inuu ka nabad qabo maya. Oo wuxuu leeyahay ceebka oo khaaska ah oo jabbiga iyo cinninimadka ahi dhib male, kaas waa isgeeyanu leeyahy. Laakiin masaladan waa laga raajaxsan yahay, maxaa cunninimad haddii uu ku jiro ayana ma geynaayo sida raajaxa. Wacaybi nikaaxin, mid ka nabad qabtana oo aan waalnayn baras iyo juudaan midna qabin, qof kuwaas qabaahi ma uu geynaayo. Walaa maciibatan, walaa yukaafiu maciibatan, gabar ceebaysan oo ceebihii guurka maaragtay ku sifowday, maciibun mid ceebaysani ma geeyo, gabar iyadu waalle iyo juudaam iyo baras mid ka mida qabta ama radqaa ah ama qarnaa ah ama ceebahaas guurka leh, qof kaloo asna ceebaysanoo juudaam iyo baras iyo junuun iyo qabaahi ma uu geeyo. Haa, maxaa yeele qofku naftiisa waxa uusan ku qurumaysan uu dadka kale ku qurumaystaa, oo labada ceebood labada maciibada waa isgeeyaane, madaxa la isku geliyo kaliya lama leh iyadoo maaragtay aan shuruuddan soo socota la helin. Walaa maciibatan, ma geeyo mid maciiba oo ceebihii guurka laga helay, maciibun mid ceebaysan oo isna ceebihii guurka laga helay ma geeyo. Wa in fadalaa, haba sara maro, haa gabadhii ninku haba ka sara maro, bikayrin tilmaan kaloo fiican. Oo waxa weeye intii aan soo dhahayna isma geeyo, isma geeyaan hadduu rabo meel kale ha ku fiicnaan. Mathalanba gabar carabiyad ah, mathalanba
waalan ama maaragtay juudaan qabta ama baras qabta nin cajamiyo caafimaad qabaahi oo waxaas oo dhan ka caafimaad qaba ma geeyo. Haa, ma geeyo. Gabar oo maaragtay mathalan ba xor ah oo mathalan ba cudurradaas qabta guurka nin adoonahoo saliimi oo caafimaad ka qabaahi ma geeyo. Marka meel kale haba ku fiicnaado isma geeyaan. Wayn fadalaha gabadhii haba ninka uga sarreeya bikayrin wax kaloo tilmaan kale isahaysan isaguna ha uga fiicnaado. Waayahay haddaba dadka aan nidhi isma geeyaan yacni weligu keligiis mathalan hadduu mujbur yahay iskagama guuri kara gabadha ogolaashaheeda la-aanteeda laga wadaa tusaale iyaduna keligeed iskama guursan karto. Laakiin qofkii aan labadii aan isgeyn oo gabadhii nin aan geyn gabar carabiyada nin cajamiya waa loo guuri karaa laakiin waa in iyaduna ogolaasho buuxda bixisa weligeeduna ogolaasho buuxa u bixiya taasaa lagu guuri karaa bas. Markaasu wuxuu yidhi wayusawijuhaa gabadhii waxaa guuriya bihi bikayri lkuf'i ninka u qalma kufkii kayrkiis waxaa ninka u qalma kayrkiis oo macnaha ninkii aan u qalmin waxaa u guuri kara weliyun weli aa guuri kara weli ayaa guuri kara biridaa kullin dhammaan raalli ahaashaheeda ayuuna ku guuriyaho iyaduna waa inay raalli ahaasho buuxda bixisaa iyo ogolaasho buuxa weliguna ogolaasho buuxa waa inuu haystaa. Hadday weliyaal badan yihiin oo mathalan ba gabadhii walaalaheed aa wilaayada iskale kulligood waa inay ogolaasho buuxa bixiyaan qayb iskama samayn karto marba hadduus u qalmin gabadhan. Wayusawijuhaa gabadhii waxaa guuriya bihi bikayri lkufi qofka u qalma aan u qalmin waxaa u guuri kara weliyun biridaa kullin dhammaan raalli ahaasheedu ku guuriya kullinka waxa weeye ayadii raalli ahaasheeda waa in la helaa weligii raalli ahaasheysana waa in la helaa. Hadday weliyadu badan yihiin oo gabadhii mathalan ba walaalaheed oo dhan ay yihiin walaalahaas waa inay raalli wada noqdaan iyo iyaduba. Laa qaadin qaadi ma guuri karo qaadigii asagu raalli ahaasheheeda iyo kiisa midna kuma guuri karo asaga dadaala waajib ku ah qofaan u qalmin gabadha marnaba uma guuri karo. Haa, qaadigu marnaba uma guuri karo waayahay. Laa qaadin qaadi uma guuri karo waxa weeye gabadhaas qof aan kuf u ahayn iyadoo aan raalli ahaasho buuxa aysan ka haysan weligii iyo nafteedaba iyo awliyadii oo dhan. Mathalan hadda gabar caraba iyo hadday nin cajamiya iskeensadaan qofka qaadiga ahama muxakamka wuxuu ku guuri karaa intii kale in oo ay wilaayo buuxda siiyaan iyo ogolaasho buuxaan ay siiyaan. Haa, waqudima waxaa la hormariyaa kasoo qaad maanta gabadhii waxaa jooga dadkii wilaayadeeda lahaa gabadhii waxaa jooga dadkii wilaayadeeda lahaa aa jooga haye waa badan yihiin dad badanaa wilaayadeeda maanta haysta dad badan hadday wilaayadeeda haystaan walaalaheedo dhana jooga yaa guurinaya horta kulli waa wilaayada wada leeyihiin yaa sunna ahoo la hormarinaya oo ay u wakiilanayaan saanaas fiican. Waqudima waa la hormariyaa afqahu kii fiqhiga badnaa oo baabu nikaaxa guurka markii la joogo qofka aqoonta u badan u leh guurka kaasaa fiican inay hormariyaan haddii ay fiqhiga ku wada sinan yihiin ama aysan wada aqoonna fa awracu midka xalaal miiradka badan ayaa maaragtay asna fiican in la hormariyo. Haddii ay xalaal miiradkii fiqhiga ku sinmaan yaa la hormarinayaa fa asannu kanda'da weyn kanda'da weyn ayaa la hormarinaya markaas saddex saasaa lagu kala hormariya. Marka intaasoo dhan waa haddaan la isqabqabsan haddii la isqabsado ka waran ama ay sinmaan dhinac kastaba ku sinmaan la ismana qabsado yaa la hormarinayaa. Thumma in istawow fi lkulli biqurcatin qurca ayaa yuqadamu axaduhum ama yuqadamu waaxidun minhum mid ka mid ahaa la hormarinayaa biqurcatin qoririd waa loo qurcaynaya waa loo qori tuuraya markaas qurca lagu hormarinayaa mid ayaa ka mid ah. Haa, thumma biqurcatin haddii la isqabsado ayna ama ay ku sinmaan yacnii istawow fi lkulli dhammaanay ku sinmeen qurcaa lagu hormarinaya waa loo qori ridaya biqurcatin yuqadamu waaxidun biqurcatin hal mida qurca lagu hormariya. Halkan wuxuu ka sheegayaa gabadhii mathalanba waxaan idhi faqiih aa la hormariya horta walaalaheeda jooga tusaale walaalaheed ku hooyi aabo wada ah ayaa gabadhii jooga idan waa ay wada sida dhammaantood kow laakiin waxaa sunno ahaa in la hormariya kan fiqhiga badan haddii ay ku sinan yihiin dhankaas kan xalaal miradka badan hadday ku sinan yihiin dhankaas kan da'da weyn ka waran midkii oo saas loo xulo midaa ahayn hadduu guuriyo gabadhii ka waran isa ogolaasho haysta
waxa guuriyaba midkii fiqiga laga fiqiga badna ama xalaal miradka yara ama da'da yara a guuriyay ama markii ay sinmeen ee alla isqabsaday ee loo qurciyo loo qori riday ayaa waxa guuriyay kii qurcadu ay u soo baxday midan ahayn kullina waa ay u idantay guurku ansaxaya marka ha kii laga fadliga badna hadduu guuriyo oo aan niri asaga waa laga hormarayaa iyo kii qurcadu qoriridku u soo baxay mida ahayn hadduu guuriyo laakiin idan uu haysto gabadha uu ka haysto waa ansaxaya guurki taasuu sheegaya wasaxa waxaa ansaxaya taswiijuha bikuf'in gabadhii in loo guuriyo kuf biidniha loogu guuriyo min hayrin qof kale ayuu ka ansaxay yacnii min hayrin oo min hayri man kharajat lahu lqurcatu qofkii qoriridku usoo baxay wamin hayri wamin almafduuli iyo kii laga fadliga badnaa ah ayay ka ansaxda qofka aan qurcada usoo bixin lagana fadli badan yahay hadii la rabo kaas waa guuri karaa oo yacnii afqah aan ahayn awrac aan ahayn kii da'da weyne aan ahayn aan ka wadna marka kuwaas midkaas aan nira waa la hormarinayaa midaa ahayn waa guuri karaa idan hadduu haysto masalada halkan maanta aan ka gelayna waxa weeye masaladan casharkeena ku joojina waa masalo xoogaa isku noqnoqota casharkana waqtiga ugu talagalnay waa joognaa waa haddii oo laba nin ay isku mar guuriso labadeed walaalood ay isku mar laba nin u kala guuriyo mid kasta idan haystay wixiina waa la gara waayey ama xaaladihii waxbaa cakirmay waa dhowr masalo isku soo noqnoqota casharkeena dambaan ka bilaabayna wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.